maxkamadda gobolka maroodiije ayaa xukun isugu jira xarigii ganaax lacageed waxay ku riday 6 sano oo mid ka mid ah maqnaa oo lagu helay dambiga ka ganacsiga xayawaanka duurjoogta gaar ahaan hareemacadka kuwaas oo 16kii bishan lagu soo qabtay hawlgal laga fuliyay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Dadmareed waxa kale oo ay maxkamaddu isla maantaba ku wareejisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland 6 ka mid ah 9 hareemacad oo eedaysanayaashaas lagu soo qabtay halka 3 kale ay dhinteen intii ay socotay dhigaysiga dacwada 6 sano waxa maxkamaddu horteeda waxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka maroodiije keenay haddeema muujinaya kiiska loo haysto waxana xukunka maxkamadda way goobjoog ku ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ku dhawaaqay garsoore Xasan Axmed Maxamed oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodiije xukunka maxkamadda gobolka Maroodiije Hargeysa waxaa si waafaqsan qodobka 323 xeerka qabka ciqaabta ay dambi ku heshay dambiilayaasha kala ah Cali Maxamed Koosaar ina Shuun Sahal 74 jira Shiine Cabdi Xasan ina Aamina Cabdillaahi 52 jira Sharmaake Yuusuf Ismaaciil ina Basra Cabdi 60 jira Cabdiraxiin Jaamac Yaasiin ina Canab Cabdillaahi 60 jira Axmed Cabdillaahi Siciid ina Qadiije Cabdi 70 jira iyo Cabdi Deeq Xaashi oo maqnaa kuwaas oo ku gafay qodobada 18 72 28 xeel lambar 962015 maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 dambiile ee goobjooga midkiiba 1 sano iyo 3 bilood oo xarig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed oo lagu shubay khasnada dawladda hadii ay bixin waayeen lagu bedeli doono xarig ciqaabeed u dhigma maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Deeq Xaashi oo maqnaa 2 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed haddii bixin waayeen lagu bedeli doono xarig ciqaabeed u dhigma maxkamaddu waxay ganaaxday labada gaari ay ku sideen hareemacadka midkiiba 1 milyan oo ganaax maaliyadeed oo lagu shubay khasnada dawladda maxkamaddu waxay ku wareejisay 6 xabbo oo hareemacadka ah oo ka nool 9kii xabbe lagu soo qabtay xukunsanayaasha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada si loo daryeelo loona xalaaneeyo xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 18 72 xeel lambar 962015 xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogoli xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunka maxkamaddu ay gaadhay ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Cabdikariin Aadan Cadde agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Cabdiraxmaan Maxamed Sulcayn maanta runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadoon nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukunka dhacay eedaysanayaasha ku dhacay sanadkan waa markii saddexaad ee aynu soo badbaadinno duurjoogta loo yaqaano hareemacadka oo runtii adduunka oo dhanna ka sii dabar go'aya waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa xeer ilaalinta qaranka iyo garsoorka ciidamada kala duwan oo ay booliska ugu horeeyaan iyo dadweynaha reer Soomaaliland ee runtii aad iyo aad nagala shaqeeya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyadoo kaashanaysa laamaha kala duwan ee dawladda gaar ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka waxay had iyo habeenba wax weyn heegan ugu jirtaa sidii mayeeranka duurka laga soo qaaday loo badbaadin lahaa bil gudaheed weeye xukunkii labaad baan u fadhinaa waxa halkaa ka muuqata sida iyaguna baxda garsoorku oo ay ugu horeeyaan waxa weeye maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ugu heegan yihiin in waxa weeye cid wal oo kheyraadkeena dalka sifaan sharci ah uga saaraysaba inta laaba sharciga laga qaado maanta waxa lagu dhawaaqay dacwadan ciqaabta ah oo la fulinayay xeerka duurjoogta xeer number 69/2015 shaneeday sano goobjoog ahaa iyo mid maqnaa saa darteed xukunka maxkamadda ka soo baxay waxaanu aragnay in xukun cadaaladeed ahaa waanan ku qanacnay Asiis Caydiin Cilmi telefishinka qaranka Hargeysa